kulanti waa arag wanaagsan daawadayaalidii lahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa janal kanali baaxadda geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii ay buweyno u idmana waxaa ka mid ah qoorqoor oo saadiq john ku qancinaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka haddii kale uu isaga tago xilka xoga la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa la taliyaa fahad yaasiin wasiir cabdiraxmaan dheere oo la shaaciyey kursiga uu ku fadhiyo xilliga la qabanayay axmed madoobe oo xog rasmi ah ka bixiyey waxa uu ka yeeli doono kursigan duqa magaalada muqdisho oo safiirka dowladda shiinaha kala hadlay arrimo muhiim ah intaas waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadaan idinkugu soo gudbin doonno intaynu ku guda jirno baahinta warka libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtiin sabskraib inoo saara oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeenna daawada qodob walbo warkan ka mid a aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragta dhiibo waataynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada ma u baahi qabtay barashada quraanka iyo culuumta islaamka ma u baahi qabtay inaad barto quraanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduuniya aakhiraba oo ma u weyday wakhti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa waalid waxa uu dugsiga al-ixsaan online quraanka aha qabtirayaa baahidaasi oo idil waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa al-ixsaan online qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macallimiin heerkooda aqooneed uu aad u sarreeyo fursadaha idin hayso xarunta al-ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada hingaada carabiga muddo kooban barashada ducooyinka barashada siirada rasuulka sallallahu calayhi wasallam barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee soomaaliga ah wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda mar kale kulan aboon saaxiibyaal daawadayaal soo laabasho waxaan aynu ku bilowno sida hor dhaca warkeenna aad ku daawateen madaxweyne qoorqoor ayaa waxa uu saadiq john uu ku cadaadinayaa inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka haddii kale uu isaga tago xilkaasi ilo muhiim ah oo la hadlay libaaxyada geeska ayaa sheegaya in villa soomaaliya ay aada u quurdaraynayso in shaqhsiga noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya uu kasoo galo deegaanada galmudug si loo baabi'iyo hanka musharaxiinta oo u badan beela ahwiye madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari oo qoorqoor ayaa villa soomaaliya isku dayday in uu kursiga saadiq john uu soo qaato si uu ugu tartamo xilkan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaase la sheegay inuu ka cudur daartay arrintaasi qoorqoor balse taa beddelkeeda qoorqoor ayaa ku qancinaya saadiq cumar xasan saadiq john inuu isu soo taago xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya si meesha looga saaro gebi ahaanba loolanka xilka madaxweynaha soomaaliya ee beelahawiye iyo daarood taasoo sanadkan qorsho weyn ay ka degeen beelaha direed iyo sidoo kale digli mirifle wararka ayaa waxay sheegayaan in saadiq cumar xasan saadiq john uu ka diiday codsigan madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor balse qoorqoor ayaa sheegay in xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka uu isaga tago si uu booskiisa u galo waxaana la sheegay in arrintan ilaa iminkan isfahan rasmi aysan ka gaarin jeneraal saadiq cumar xasan saadiq john ayaa u sheegay axmed cabdi kaari oo qoorqoor inuusan dhabarka ka toogan karin beelaahwiye waxaana ay si weyn uga caraysiisay soo jeedintaasi axmed cabdi kaari oo qoorqoor oo dadaal xooggan ugu jira kamardhalinta hadafka villa soomaaliya si kastaba ha ahaatee waxaa guux siyaasadeed oo aada u xooggan uu ka dhex jiraa habka ay ku bedelmi doonto hannaanka saami qaybsiga siyaasadda soomaaliya ee beelaha soomaaliyeed maadaama 48 saac ay ugu dambeysay dibadda u soo baxday qorshaha villa soomaaliya iyo sidoo kale beelaha digil iyo mirifle iyo sidoo kale beelaha direed kaasoo iskaashi isbahaysi beel wadaag ah yeelanaya si ay wax badan kaga bedelaan hannaanka saami qaybsiga siyaasadda soomaaliya oo looga bartay in xilka madaxweynaha ay ku loolamaan beelaha hawiye iyo sidoo kale daarood waxaase qorshaha ku jirta digil iyo mirifle iyo dir in midkood sanadkan uu qaato xilka madaxweynaha iyo kan ra-iisal wasaaraha dalka
sikastaba lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalkan cusub ee ka dhaxtafaday ama ka dhaxtafatay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo General Saadiq Umar Xasan Saadiq John. La taliyaha gaarka Fahad Yaasin wasiir Cabdiraxmaan Dheere ayaa la soo dhajiyay kursigiisa xilliga la qabanayo iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu go'aan ka gaaray kursigan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Sida Jubbaland ayaa shaaciyay 4 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka golaha shacabka kuwaas oo deegaan doorashadu tahay magaalada Kismaayo xarunta gumeelgaar ku ah maamulka Jubbaland. Waxaa kuraasta ugu dambeysay Kismaayo lagu doortay lahaa marka loo eego kuraasta sida hore loogu kala baxay markii horeba. Kuraasta la shaaciyay waxaa ku jira hoob 124 uu ku fadhiyo Xilibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xasan Cabdiraxmaan Dheere oo saaxiib dhowla ah isla markaana la taliyay waa Fahad Yaasin Xaaji Daahir. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere oo sidoo kale ah la taliyaha gaarka Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa ku hunguubay in kursigiisa uu difaacdo sanadkan maadaama Axmed Madoobe u diiday in mar kale lasoo doorto Cabdiraxmaan oo mucaarad isku yihiin si weyn dagaal xoogan la galay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Doorashada kuraastii ugu dambeysay Kismaayo waxaa la qabtay isla markaana ugu dambeysay bishii ina dhaaftay ee Febraayo. Waxaana qorshe u yahay in 4 kursi doorashada la qabto 12-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maajo. Waxaa la shaaciyay in 4 kursi la soo bandhigi doono ergada soo waa odayaasha soo xuli doono ergada. 4 kursi ayaa kala ah hoob 29, hoob 124, hoob 133, hoob 219. Jadwalkan ayaa ku asteysan in 12-ka bisha la qabto doorashadiisa ka hor maalintii talaadada ahayd oo shalay ahayd ayaa la shaaciyay kuraastan oo 15-ka bisha ku beegnaada. Sabtidayna soo aadan 19-ka bisha ayaa la shaacin doonaa guddiga soo xulista halka diiwaangelintana ay tahay 20-ka. Isla maalinkaas waxaa qaadan doona shahaadada musharaxnimo xubnahaas u soo sharaxay 4 kursi. Markana haddii aynu eegnana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa safiirka dowladda Shiinaha kala hadlay qodobo dhowr ah. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Firish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, kaas oo kulan gaar ah kula qaatay qasriga aqalka dowladda hoose. Duqa Muqdisho ee safiirka Shiinaha ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen ay diiradda ku saareen kulankooda waxaa qayb ka ah kuwa xoojinta iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo safaaradda Shiinaha ee Muqdisho, laba fulinta mashaariic wax ku ool ah sida dhismaha wadooyinka, xarumaha danta guud, horumarinta arrimaha la xiriira waxbarashada iyo caafimaadka. Qodobka 3aad dib u soo nooleynta xarumaha farsamada gacanta iyo shaqo abuurista bulshada, taasoo Shiinaha ay door muuqda ka ciyaari jirtay bariismaadkii. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ballanqaaday in maamulka gobolka Banaadir ay ku garab istaagi doonaan horumarinta caasimada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyay dowladda Shiinaha shacabkeeda doorka ay ka geysanayaan garab istaagga ummadda Soomaaliyeed iyo dhismaha wadooyinka caasimada dalka. saaxiibada qiimaha badan rurkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaad ka daawanayseen General Kennedy Baxida geesku waa inagintaad ku maasantiin daawashada warkaan midkiisi xiginta inu dib u kulmi doonaan.